خير بدن حكو سيو إلهي سبحانه وتعالى تلو يكون ونكسن إياد ولالها سيني سيني حكو سيو شاقونا الفاضل سائل كالي تلدون كأه تلو واتي الله سبحانه وتعالى ولي وحن كترنا كرة تلية تلو مقالا وحن سألك لي هاي وحن هاي قبر دائير وادي أهل دائير لارن الرهير كي للي هو يدا دي أبهد إيو اللي بقبر آدو تربضان أولا الهيدا هذا كور بي وحي تروح عن سبران ويل aan rabay inaan guursado waalidkeena markii aan u bandhigay waxay ugu yiraahdeen wali waad yar tahay waxaan ku yiraahday waxbarashadaada sii wado anigu waxaan qaatay bay tiri markaan dadka sii waraystay in gabdhaha iga waaweyn ee guriga jooga ay waalidku rabaan inay iga hor guursadaan oo maxaan ku yiraahday socdo waxay tiri hadda wiil aad iyo aad wanaagsan baan isbaranay mar labaad oo wadaad aan saydkana ku xiran anigana inaan guursadaan doonay waalidkii haddii aan u sheega bay leedahay sidii ay kii horeba ii dhaafiyeen waan ka baqayaa kana inay ii dhaafiyaan gabdhaha iga waaweyna waxaa la yidhi haddii aad ka horguursato waxaaba laga yaabaa ishooda inay kula kacdo sheekh abudal xow ila tali bay leedahay kale tafadal mashkuuran wamaajuura بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد هرت مثلنا ودقن مثلنا وشرع ودين هدي دقن كأي شرع إسكور إمامنا وحلقة وشرع هدي دقن كأي شرع إسكور إمام ويانا دقن كونارسن نصيب كل يهي شرع إسلامك سمارو دقن ونارسن بيلهان شرينو إن قبضا كوين ayagana hawsha loo fududeeyo gabadha weyn ee tan dambana xoogaa ay lugta dib u dhigto waxay ahaan jirtay dhaqan ay Soomaalidu lahayd. Hase yeeshee gabadhaasi waxaan kula talin lahaa waalidkana aan kula talin lahaa inay horta gabadha ay waalidkeed ka qaadiciso inay u baahan tahay inay reer samaysato, u sheegto meesha ay joogto, u sheegto waddanka ay joogto, u sheegto gabdhaha iyada la-eg dadka ay gacmaha wada haystaan ee suuqa ay marka ay marayaan gabdho badan oo gaalo ay gacantu iska wadato, gabdho badan oo caruur gaalo ay ka dhashay cid dhashayna aan la garanaynin, horta inaad ka dhaadhiciso waan dhihi lahaa caqligaaga iyo waxbarashadaada intaba intaa isku darto. Haddii ay reerkaasi kuu diidaan aabbahay kuu diido asagoo wiilku akhlaaq iyo diin u leeyahay, waxaan ku dhihi lahaa inaad u gudubto dadka culummada ah ee aad isku meesha joogtaan ee masaajidada iyo maraakiista madaxda ka ah inaad u gudubto ayaan rajaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu tawfiiqda ku waafajiyo reerka. Waxaa kaloo dhihi lahaa aabbaha iyo hooyada gabadha ilaahay ooga baqa, gabadh walba nasiibkeed bay leedahay. Gabdhaha muslimaadka ah, gabadha muslimaada hadday qaan gaadho oy u aragto inay reer dhaqan karto, gabar kale kuma xidhna xagga sharciga marka laga hadlayo. Waxa weeye gabar walba nasiibkeeda ayay leedahay, marka dhaqankii iyo diintii aynan iskaga keen darmanine. Gabadhaasi ku kaalmeeya wanaagga, ku kaalmeeya guurka, ku go'ansiiya sharafta ay idin sharaftay, ay idinla timid. Maanta gabdho badan baan waalidkoo sharfin, oo waalidkoo indhaha halkaas indhaha taagaya ayay nin halkaa kala baxdaa uusan isagu rabi raallina ka ahayn, hadduu doono caqiide iyo diinba aanan wadaagin. Sidaa daraaddeed gabadhan way ku sharaftay waalidow, aabbow, hooyow bay ku leedahay xalaal baan rabaa. Maxaad rabtaa inaad dhahdo? Ma xalaal kulama rabo? Miyaad rabtaa inaad dhahdo? Ma xaaraan baad rabtaa marka dambe inay keensato? Ma waxaad doonaysaa in lagu yidhaahdo gabadhaadiba ninkii hebel ahaa gacmaha isaystaan miyaad sugaysaa weji xumadaasi? Maya. Hadduu aabbahay maqlayo, hadday hooyadii maqlayso, haddaynan labadoodii imaqlayine, inta kale imaqlaysa haddii uu ku jiro aabbe iyo hooyo qaabka noocan oo kale caqiimka mendelayska ah u fikirayo hadday jiraan arrinta laga waantoobo ayaan leeyahay. Arrinta iyadaa weenaha lagu qaato wixii dhinacyadiina ka dhacaya ama dhinacyadeena ka dhacaya, ilaahay anigi idinkaba hana asture eh. Haddaba gabadhaasi ha la kaalmeeyo oo ku kaalmeeya ninka ay keensatay, hadduu diin iyo akhlaaq
وليهي أو وحكرا مركا لوجود دي ديو شرعي اه حدوسا مركا وسنجرين قبادنا وحان ليهي والدكو ويكو صور دالين ويكو صور كرسدين صح إلا تقرستا دوليسا حدانانا إستيشي أو شيطانك إسكنار أو دقدق إسكتشوشي وهدي مد لوجود دي دو فرا بشمها إسكقرين هدي مد كلا لوجود دي دو حدانا عندها إسكير لامو صبرك يا دلقاتك وحا لغي يا مركا دنبي ee sadaxad ila dhahdo gabadhan mar iyo laba ayaan wax u diidnay gabadhan xuquuq bay nagu leedahay waxa lagu diideyna waa maxay inay dhahan baa laga yaaba hadii ninka lagu diido mid kala keen ka hadii lagu diido mid kala keen mid un bay ku ogalaan doonaan insha Allah wa ta'ala hadii la yiraado wayna wanaagsan tahay gabdhu inay yar yaraanta ku guursadaan ayagoo xuquuqdana garanaya oo marka hore baranaya xaqqa la isku leeyahay ayna ahay iska guurso haddana bari iska fur arinta ayada aad iyo aad looga taxadaro wajazaakum allah khayran.